socdaalka aan idin kugu nimid aniga iyo wafdiga ila socda waa socdaal dheer oo socday maanta maalintii afaraad socda waxaan ka soo bilownay hobyo waxaan soo marnay gaalkacyo waxaan tagnay cadaado maantana waxaan joognaa baxdo insha allahu tacaala safarkaas oo aan doonayno in deegaanada iyo dadka aan ku matalno dowladda soomaaliya aan soo booqanno u nimaadno duruufahooda ogaanno xaaladaha ay ku nool yihiin ogaanno kadibna wixii aan la qaban karno la qabanno isla markaana waxay naga dhiman aan kala yeelanno wadatashi iyo tala wadaag taas waxay ahayd aragtida koowaad waxa ugu weyn ee bini'aadamku u baahan yahay waa inuu xogta isdhaafsado waa inuu tashado waa inuu caqliga iyo cududa mideeyo weeyaan taas ayaa ah waxa dhala waxqabadka iyo dadaal kasta aniga oo runtii og sida dadka ku nool magaaladan ay u yihiin dad ku nool isku tashi oo midaysan oo quluubtooda iyo muruqooduba ay midaysan yihiin taasoo laga garan karo sida magaaladan oo caqabado badan ay haystaan loo hormariyey iyada oo maaragtay aan ku xusuusanayo magaaladan sida mar kasta albaabkayga ay u soo garaacaan aniga oo wasiir ah iyo aniga oo aan wasiir ahayn intaba ay ugu imaan jireen dhallinyarada iyo culimmada magaaladan iyaga oo wada waxyaabo khayri ah oo dhismo masaajid ay ka mid yihiin oo dhismo cusbitaal ay ka mid yihiin oo iskuullo ay ka mid yihiin waa dad runtii sidaas danta guud uga shaqeeya marka inaan idiin imaado oo wixii awood iyo aragti aan leeyahay aan idinku soo biiriyo waa hadafka koowaad hadafka labaadna waa midda laga shanqariyey aanan rajaynayo in dad badan ay og yihiin oo ah inaan imaado halkan oo aan ku leeyahay laba abtiris oo waaweyn oo ah labada insaanka ugu qaalisan abtiriskooda abtiriska koowaad waa midka dhalasho waa meesha xuduntaydu ku duugan tahay waa meesha awoogay ku duugan yahay waa meesha adeeraday ku duugan yihiin waana meesha ay hadda joogaan aniguna waxaan ku dhashay isla deegaankan oo xuduntaydu ay ku aasan tahay sidaas ayay maaragtay abtiriska koowaad oo ah xagga nasabka aan ugu abtirsadaa degmada baxdo midda labaadna waa abtiris diimeed abtiris diineed weeye waalidkay waxay ugu barbaariyeen inaan laba abtiris leeyahay abtiris dhalasho iyo abtiris diineed taasoo runtii iga saaciday ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinayo iyo waalidkay in aanan muxuu ahaa khaladaadka diimeed muxuu ahaa wax badan oo ka mid aan ka badbaado xarig adag iyo jid adagna aan haysto kaasoo ku abtirsada magaalada baxdo marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo labadaas abtiris wata inaan idiin imaado anigoo u sharaxan xildhibaan qaran oo doonaya inaan idinku matalo baarlamaanka soomaaliya waxaan markaa idiin soo doontay duco waxaan idiin soo doontay taageero waxaan idiin soo doontay idinka codkay siiya idin malihi oo kalsooni aan ku qabaa inay siinaysaane inaad deegaanada kale igala doontaan insha allahu tacaala maadaama si guud aan u ahay wiilka dhammaan dadka deegaanada ee kursigan iska leh si gaar ahna aan wiilka reer baxdo u ahay waxaan doonayaa ducadiinna iyo garab istaagiinna iyo taageeradiinna oo maanta aad ii muujiseen waxaan kaloo marti idinkaga ahay inaad garwadeen ii noqotaan oo dadka kaleeto oo kursiga idinla leh aad igala doontaan insha allahu tacaala doonistayda kursigan waqti bay soo socotay maanta dabcan jufooyin baa lagu dooranayaa oo waa la kala leeyahay saamaynna way isku leedihiin laakiin insha allahu tacaala doonistaydu ma aha mid ku eg doonista maanta ah waa mid salkeedu fog yahay waa mid aan doonayo marka dhammaantiin aad awoodi doontaan insha allahu tacaala in rabitaankiinna waxa aad rabtaan aad ku doorataan waxa aadna rabinna aad ku diiddaan ayaan rabaa in mustaqbalkaa soo socda aan horudhac u noqdo oo muxuu ahaa aan halkan ka sii bilaabo ololahayga maanta iyo midka labaatanka sana soddonka sana ee soo socota haddii ilaahay subxaanahu watacaala cimrigeenna uu gaarsiiyo marka sida aad igu muujiseen taageeradiinna aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin marti baan idiin ahay waxaan marti idinkugu ahay oo aan kursigaa u doonayaa waa inaan idiin adeego waa inaan difaaco laba waxyaabood oo ah sharafka iyo qiyamka aad u taagan tihiin ee waqti badan aad soo difaacdeen ee cadow badan aad ka ilaaliseen haddana u baahan dalladda uu harsanayo in la sii adkeeyo oo dhidibada loo sii aaso in adkaynta qiyamka degmadan iyo muxuu ahaa sharafkeeda aan qayb weyn ka qaato oo meelo culculus oo aad u baahan tihiin codkiina in la geeyo aan geeyo midda labaadna waa inaan idinkala shaqeeyo dhammaystirka adeegyada idiin bilaaban iyo gaarista himilooyinka aad leedihiin ee aad doonaysaan in magaaladiinna iyo deegaankiinna aad ku qurxisaan
هدي هذه التاجرتان وحندين بلنقاضي إن شاء الله تعالى إن نقدون ويلكين أو إذا لجوجا أو إذا كمدا إن نقدون حرة وكتر سن جماعة مجالدا أو أن كتر سنة هاي إن شاء الله تعالى إن كل شقين دونه فكر كين يربتان كين أو أحمد أنا ما أنت يقول باللبن إن وقت هرا اللي يقول بتباديي اللي يقول بربارييي أو أن كل سكر إن شاء الله تعالى إن أنا هندون مددن دحفرية أو أن دين ما أنن مرك أو كرسي قصود دونتو إن شاء الله تعالى وحنا هندون مد سيوك إن أدربتاني إن أديدنتهين وقت كهرا يا دور شذا سيانو أودو إن أنا على ذي قداوي إن شاء الله تعالى وحنا رجينا يا إن تاجر هذا هل كان عدو تاجرتان يا قادس تهل كان عدو قادان أي سومالي نو حطرتو ماها بحذو كلية سببته أو حنا من سنة هاي إن أنا لا يا هدف يا ركتي قرن وهدي أدينكو أدي دافسان بوندلا أنا وودي دون إن عندك سومالي تقول هانو وادي يقو أدينكو أنا قد دون تان ماشوا وكسوا بحي أما وكسوا جيدو ويل كسومالي وحطري دونا إن شاء الله تعالى تاسي واحد كسر لي سنة هاي qibrada iyo waayo aragnimada aan ka helay dhowr iyo toban sano oo dawladda Soomaaliya aan u soo shaqeynayay oo aan ku ogaaday waxa ay Soomaaliya u baahan tahay in laga daweeyo diwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo master card kaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel appka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier